madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa caawa kormeeray xaafado kala duwan oo waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa qoys degan xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Laba caruur oo ka mid ah qaadeen daadadkii ka dhashay roobabkaasi, waxaana la helay mid ka mid ah meydadka caruurtaasi, iyadoo hooyada qoyskaasina ay haatan ku jirto koomo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland intaasi ka bacdi ka taxsiyeeday aabaha dhalay caruurtaasi oo isaguna halkaasi kaga warbixiyey sida wax u dhaceen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, waxa weeye markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tiri aan soo cararan meel alle meel aan ugu waayey ee doox iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey daaxi biyihii, waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa caruurtii. Laba habeen bay hoydeen imaka daraada laga kireeyey. Waxa weeye aqoonlaan ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneed oo ka furtay dabeed biyihii koomi ku jirtaa imkaydii. Inanna meydkeedii makaan hole, inanna meydkiisi u maqan yihin meeshu waa halkaa dooxa bartankiisa. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliland ayaa isaguna ka hadlay waxyeeladaasi soo gaadhay qoysaska kala duwan iyo khataraha ay leeyihiin daadadku. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, horta wuxuu qadarka ilaahay kaana waa qadar ilaahay gurmada weyn wada geli ka maqan geeri iyo noolood weyn wada geli gurmad wixii qadar dhacayna wixii dhibaato iyo masiibo dhacday oo lagula wadaaga oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmad kuwa kale isku yimaado calaamada igun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambo oo wixii cayn karo kala qaran ahaan lagu wato haddii la idhaahdo waa kaa tacsiina karintay ka maqan oo kula gurmanaynaa masiibadana oo kula qaybsanayna wixii taala dad badan bay cawl dhibaato ka gaatay oo dhankooda hawlgalayna ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa cawl khayr qaba gabadhana allah ha caafiyo ka dhintayna insha allah raqiya ruu wanu ka dabaadgeli adigana ilaahay ah kuwaas kaysa sida ka adkay sawiriyiiba dhibaatada ay tahay dee waa masiib ilaahay dulcun baanu kaga bixi karaa wax kalo qaban karaa kurmanda wana waa taagan insha allah markaasaa ku samr ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.